بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام ولا عليه قاليق أهمل والبعدون كدع على ذي سكجوكتان إيه وقت والبي ذي تهاي وحرجينا إلى فرحة عاف ما تقبتان إلهي ذي سياديو أنت حنوصل إن شاء الله عافية أنت عاف ما تقبتان لا سياديو ولا عليه قاليق كسود ولا مرة ولا جنا الكينا ما جعي جوا حمدي وحيد كسود وين يا قام فرن وحينا وضع روتين ما شاء الله أد قروح بدن يو فلوك إن شاء الله يسوق جرا فيديو جينا إن فيديو قام حنطوي ما لين ما دي إن شاء الله هذا الجمعة ذا لكن حد يسوق جرا يمانت أو سبتيه إن شاء الله سود وهذا إذا لم يرد بعد جوكتان ورنتي إن هلك قام حنكو هستا قدر عن صود يا صدي إن بس بس بصل رقي كبسر عليه تون بصل كليتو يعني بصل إن سكسو جر جري إن تون سنجبيل شيشيت إن وحن كرر واقضوا مدام إيتها جمعو إن دوكسي سكول إن إنت بأوجيرين عرور تقريقا جوان إن شاء الله وحا فاميلي لو سمعنا يا قضا قروح بضان إن شاء الله إن وغرين تي إن وحن دبك سوصار طيبان وحن كشوبان عيا إن بصل بصل بضان عن كشوب طي سدح بصل واوين إن سكسو جرجري هلقاس نحواجي إن كدوبان ويا هلقاس نهيليب أن سو جرجري إيالو أو هيليب آريا إن hilib ari ka soo dhaqay ee waxaan rabaa inaan ka dhigo ee suugada briska lagu cunay lahaa briskana gooniyo u karina insha Allah soo dhawaada ee walaalaha qaaliga ah maadaama aan iskuul jirin dugsi jirin iska jiifta xogaa iska nastay alxamdulillah ee quraac waxaan uga dhigay le rooti iyo dalac bilaash ee insha Allah marka fiidiyowga waxaan ka bilaabayaa ee aniga oo karinaayo qadada ayaan ka bilaabaa insha Allah ee waxaan rabaa inaan qadada iska boobsiyo oo aan baxo waxaan isku soo tumay toonti isinjabiilki ee waxaan ku darayaa hilibki waan isku shiilaa wax yar ee kidib ayaan ku dari doonaa waxyaabaha kale isla arkeena hadda waxaan ku daranayaa insha Allah spice-yadii ee waxaan ku daray wax yar haruud ah ee paprika xawaaji isku dardarka ah oo hilibka iyo chicken-ka intaba loo isticmaali karo ee waxaan ku daray wax yar filfil ah waa isku qasaa insha Allah ee waxaan ku darayaa hal xabbo oo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku darayaadan insha Allah waa isku shiilayaa ee waxaan rabaa inta aan biyaha ku darin ka hor inuu dhanaanka si fiican hilibka u galo kadib aan biyaha ku daro waa isku soo huuriyay haddana waa isku qasaa yaanyada aan jijibinaya yaanyada hadii huurto ayda jijabeyso waxaan ku daray hal galaas oo biyo ah ee still wili biyo ku bislaanaya ma ahan laakiin waxaan ku daray biyo ee waan qasayaa waxaan kaleeto aan ku daray heel shan xabbe ah waxaan ku daray hal xabbo qarfo weyn ah laba xabbo oo bay leaf ah ayaa ku daray insha Allah caraf ayuu ka dhigayaa waa isku shiilaa insha Allah waxaan ku darayaa hal bac oo shiishid ah ayaa ku daraa insha Allah waa isku qasayaa marka isku qaso waxa kaleeto ii jarjaran oo ii yaalo barado hadii aad jeceshahay briska iyo suugada kala gooniga ah ma sha Allah suugadan aad u macaan tahay hadda waxaan ku daray laba galaas oo biyo ah inta biyaha uu ku sii karkarayo waxaan sii karsanayaa briska waxaan ku kari doonaa insha Allah maraq oo chicken aan ku karinayaa kabsar caleen iyo toon aan ku soo daray basashii waxaan ku soo daray briska isticmaalayo waa briska dheerka ah maxamuud afnaan karabtid ayaa kasan kartaa dheer waaye waxaan ku soo daray xawaaji dhuudhuub keligiis ah xawaaji dhuudhuubkii aan dubaayay waxaan ku soo daray rayka cube waxaan ku soo daray cusbo hadda waxaan ku soo darsaday maraqii oo chicken-kan ku soo daray waxaan isku soo shiidanayaa basbaaskii basashii basbaaskii raqaygii yaanyadii waxay dhan shiishidku isku soo shiiday basbaaskan intaa ku kari doonaa insha Allah shidniga hal mar aan kariyaa wax badan kadibna fridge-ka iska gashtaa waa ujeedaan waxaan ku soo daray baradhadii waa isku shiilayaa baradhada markaa isku shiilo waa ku dabooli doonaa baradhada ayda soo huureyso insha Allah markay soo huurtay oo soo laabayna ujeedaan baradhada way soo huurtay waxaan ku soo daray barbarooni maasha Allah suugo qatar ah aad u macaan meesha ka soo baxday
bariiskiina asna wuu soo bislaaday, waa ujeedaan wax yari saa u dhiman. Bariiska gaaskan soo saaray hoose u dejiyey, waxaan ku darayaa sabiib insha allah maantay, maadaama familka dhan ay guriga joogaan oo iskuul iyo dugsi jirin shaqo jirin, maanta la wada joogo. Insha allah qadadan baa lagu casuumayaa insha allah. Waa isku qasaayaa bariiska dheerka ah iyo ma bislaado, bariiska kale tacmal ma ahan, bariiska iyo ma bislaanayso, waa soo huurinayaa insha allah. Suugadii usoo laabtay, suugadii waa diyaar masha allah, ujeedaan si fiican ay usoo bislaatay, qurux badan. Kabsar caleen yaraa kor uga daraa aan soo jarjaray, waa ka deji doonaa insha allah iyadane. Markaa ka dejiya ujeedaan kii digsi ahaa meesha safaa lasoo geliyey masha allah. Bariiska wuu soo huuray, waa ka daminayaa dabka insha allah, halkaasa u wareejina dabka. Waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo shubtay wax yar saliid ah. Waxaan rabaa inaan baastadii kariyo macaaneed, anigoo bariisku dhex karinaayo laysoo geli jiray. Insha allah maanta iyadoo sokorta aan ku karinaayan maanta idiisoo gelina insha allah. Waxaan rabaa inaa maanta qadada gees laga saarto insha allah. Baastada kow shiilayaa, saliidda ku shiilaa insha allah. Markay soo gaduudatay golden qurux badan ee soo noqoto ayaa ka bixinaa insha allah. Markaas kadib ayaa waxaan ku shiilayaa sokortii iyo heel iyo subag aan iskula daraaya insha allah. Waan soo shiilaa, ujeedaan golden-kaas ee soo noqotay. Dabka hadduu u dheereysan yahay iyo way gubanaysaa, madoobaanaysaa. Waa ka bixi doonaa insha allah. Kadibne baankii ayaan soo qalajiyey, waxaan kusoo shubay galaas biyo ah, waxaan kusoo daray wax yar sokor ah, waxaan kusoo daray baastadii ujeedaan. Waxaan ku darayaa heel aan soo tumay, waxaa kaleeto aan ku darayaa subag. Subag sixin kaarabtida ku darsan kartaa, lo ari kaarabtid ayaa ku darsan kartaa. Hadaa rabti saliid le ku shiilan ada subag jeclen, halaasa iskula daraa insha allah. Kadibna waxaan saarayaa daboolka. Waa ujeedaan masha allah, diyaar waay, biyihii way soo dhameysatay. Masha allah qadadeenia ku dhehe maantay saas quruxda badan ee inoogu soo baxday. Basbaaskii, bariiskii, suugadii, masha allah quraacdiina waatana saas ayay quraacdeena aheeday. Dilac bilaash iyo rooti bise aheeday masha allah. Waa codsiga ka yimid familka ayuu ahaa maantay masha allah. Caruurta waxay dheheen waxaa rabnaa leh dilac bilaash iyo rooti masha allah. Maadaama ayna siinay aheedan, anigana isilen kasii dhigtay oo ana xataa iska nasanayay, maadaama subax kastay talakalahay saakay lama kalaheynin masha allah. Quraacdeena sidaan aheeday masha allah, qadadeena sidaas quruxda badan masha allah. Markii aan soo gurayna saanay noogu soo baxday masha allah tabaarakala. Cabitaanni maantay sprite le usoo gaday, cabitaanka sprite le lacabaya insha allah. Waqtiyada qaar waxaa fiican inaa shaqada isi ka dhigatid si aa ugu yeelatid hami oo xiiso badan ay kugu qabato insha allah. Marka saan aa qadada u diyaariyey, waxaan bixi doonaa insha allah. Waxaan rabaa inaan aado magaalada oo aan kasoo qabsado wax yar kasoo qabsado insha allah. Maalinta jimcada ah oo shaqada ay ii badneen, waxaan jeclahay in aan waxaan soo qabsanaba soo qabsado. Wixii guriga iiga dhiman waxaan doonanayaa hal mar aan fag u dhaho aad doonto masha allah. Qadadii saasay inoogu soo baxday, suugadii masha allah, bariiskii, basbaaskii, kaala iska arag kalahan intaa qofka aa ag dhigtid yaa ducadan ku dhehe kaala iska arag jumla jumla oo ku siinaya masha allah tabaarakallah. Inta haysata ilaahay ha u siyaadiyo, inta aana haysanin irsaaqad waasica oo xalaal allah ha siiyo masha allah. Qadadeeni saas ay noogu soo baxday quruxda badan masha allah. Ujeedaan walaalihii qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha allah. Hadda waa baxay, waxaan sii socdaa wadada, gaari halkaas kasii raaci doona insha allah oo aan dalbaday. Magaalada waxyar kasoo qabsanaa insha allah, kadibna waa soo laaba doonaa walaalihii qaaliga ah. Soo dhawaadahe, qoraxda aaday u kulushahay masha allah.
waan sii soconayaa. Walaaliga qaaliga ah dhammaantiin buu mahadsan tihiin, gaarigaa sii raacay, waan sii socdaa insha allah. Waxaan rabaa inaan meel wax kasoo qabsado kadibna aan soo laabto biidnillaahi alkariim. Waana idii mahadcelinayaa dhammaantiin basaab iigu xiran tihiin, komentiyadiina aadka u quruxda badan. Jasaakum llaahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, waxaan idinleh soo dhawaada janalka waa janalkiina. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka oonka dhigo saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasheena insha allah. Walaalaha qaaliga ah, waana idii wada mahadcelinayaa insha allah. Heerka maanta aad taaganahay waxaan kusoo gaaray allah subxaana watacaala ah, kasoo kow madaxiina insha allah. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan in aad sii gaarsiisaan insha allah. Waana idii mahadcelinayaa. Supermarketkana rabaa inaan wax kasii gagato insha allah. Fiidiyogeenii quruxda badnaay intaan ayuu ku eg yahay. Waa idii mahadcelinaa meel walba aad joogtaan. Jasaakum llaahu khayran alif khayr. Fiidiyogan intuu kusii ekaa doona insha allah. Intaa ku kulmi doona fiidiyogan mid kaxiga, waxaan idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddiin iyo